مركلة صباح وناكسن داوديال ميل والبو أجوكتان رمضان كريم أيان هودي ذين كلنا هيكوس برامج كاريما كينيا هورار سنبو عرب كيغو بارتي هالمان هذا الكمجرو برامج كاريما كينيا كوسو دوادا وحان سور دوين يا مركة كوباد انتان برامج كسيتوس وقود قلين أستاذ محمد عبد النور سور دو أنيقو كاقم هاد علنا يا أختقاق قالي قايينا ساك برامج كان نقال قبقش محمد رمضان ما سنتهي داوداشنا وحن لي رمضان مبارك إلهي سونكني صلاة دين بعد الله أقبله آمين عذرك سعدنا الله أنا غبت يعني هاي صباح ونكسن ونكسن وعن مركلة أتبنك على ما هتعلني إنه حلقان أو رمضان كوتا إيمان تا أو إن هدنا حل هرتها نيروبي نعوليس كذا نسكوك نهينا برامز كصباح ورا نجلس وقيب قشو سودو مركلة تو وحن جعلان لها بلسيق ظهرت مركا dadku ay maqlaan musibo waxa badan ma ku soo dhaca marka si guud bal horta qeexitaan yar oo kooban inaad musibo waxa ay tahay aad aniga iyo bulshada ha hadii aan guud ahaan u fiirno maxaa la yiraahdaa musibo musibooyinka laba ay kala baxaan mid waa wax shakhsi bil aadan kaas gacantiisa kulay maade midna waa mid rabaani sida hadda roob kala sheegay oo fatahada iyo dabka iyo maxal ila hada meelaha qaar qod dulgir ba ka dhaca cudurro ayaa ka dhaca kuwa ayaga waa kuwa xag rabaana ka yimid kuwa anaga aan gacanteena kula imaadnayna waa colaadda anaga dhaxda ina maryaala geedaha iyo dhirta aan jarayno markaas ka bacdi abaara ay ku imaadaan waxa kuwa marka masiibooyinka aad bay u badan yihiin marka madmen walira hada natural disaster walira marka ay maadaan fatahadaha hada oo la sheegay oo kala oo roobka limit cudurka hada socda oo kala ma socdorada kala hada kor wadanka ka dhacay oo kala waqtiga doorashada ma kay dhacaan digaal iyo colaad ayaa wadanka ka dhaca oo dadba islaaya marka guud ahaan marka la yiraahdo masiibooyinka saaba loo yaqaana wayahay in arinta la xiriirta xanuunka COVID-19 oo hadda dunida saameyn ballaaran ku yeeshay waddankani Kenya oo ka mid ah wadamada oo sida weyn xanuunkaas u saameeyay marka aan fiirino kamid ma yahay musiibooyinka kaalintaas ka galaya cudurkan waa cudur halis ah marka had masiib waa masiib waa masiiba waliba khaas ahaan waa hal masiiba oo dunida ay la sameeyay way on din garaneynin on midab takorn aan lahayn tijari maskirna aan lahayn qof yar iyo qof weyn aan lahayn marka wali waa masiibo oo gaar ahaan ah had say u dhacday waqti dhow waxaan ognahay on saa oo kala dunida aan u sameeynin way marka waxa la leeyahay waa masiibo dhaaf ah cudurka hadda meesha cudurka hadda socdo maxay yeelay wadamadii horumaray iyo wadamadii dunida saddexaad iyo wadamadii qaarada Afrika oo ugu hooseeyay kulli waa saameeyay hal mar ayuuna isla saameeyay marka dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad intaan ka ahayn wax hadda khaas ahaan masiibo adduunka idaala saa u sameeyay oo cudurkan ahayn ma jiraan aan maleynayo wayahay musiibooyinku marka ay dhacaan waxaa jira siyaabooyin kala duwan oo loo maareeyo adiguna waxaa tahay khabiir arrimahaasi hore Red Cross ula soo shaqeeyay hadda la taliye oo ahaa hay'ado kala duwan marka aan fiirino xanuunkan qaabka ilaa hadda dawladda Kenya ay u maareysay maxaa sidee uu kula muuqdaa adiga wallahi dawladda intii hadda dadaal ay sameyn karto waa sameysay maalin kasta waa noola sheegaa waxa meesha ka dhaca wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa aad arrintan ugu jira intii dadaal intii hanti lagu bixin karo waa la bixiyay intii dadweyne wax loo sheegi karaa waa la sheegay laakiin waa la dhihi karaa waxyaalo badan oo laga gaabayna waa jirta oo dowladda ay ka gaabaysay mid waa hadda masiibadan hadda aan sheegahayna waa masiiba aan mid la mid ahayn hadda koran dhayn oo complex ah maalinka sadaas fiirisid arintan waxay u egtahay arrin wasaaradda caafimaadka iyo booliska bas lagu sii daayay hay'ada badan oo samafal baa jira oo arintan wax qaban lahay military ayaa jira media ayaa jira hadda media san arkayna war umba loo sheegahay intana dhacd umba loo sheegahay moogii doorkii looga baahnaay horaan hadda looga muuqabanin waxay u baahantahay wax la yiraahdo multi agency
وزارات قلب بدن إن مش لسوقليا إن دت بدن وجوديال بدن لسماية حق level county حق level nation ك أو multi agency أو كل resource كوف أي كوف الناين لسية تربد أي كوف الناين لسية أو هل مل أو وركي central command كصباح واجرتا إسكو كيناي لكن هذا هو إسكو أكتر هاي إن أرنتي ضد جرا إسكو كوبين أرنتي إذا أتبلو إيدين هيا لانگارت عصای اجرتا هیات امبولانسیال لب ای اجرتا استعلاب برایت باجره و حالا نه دولت حق جس ور فرقلنتی عدد کی و یو و حکلا قبلا هیات با او جابس حق ایده حق لب عدد ایران توی این لگش شیعه و مش داد کلی سکوگی ولی راه دکارانتینه داد که عاد با عباسی و این با وصب حیسه ارین عاد لغو فکری ما این ارین داد کی مش لگین های وهي شيء هين معلول بدن بهي شيء هين هيان وهي شيء هين مش نفتي انه عذر لا قاعده كره ارين فعش عيب بدن بان انا رقني هذا لو بس دحبر السوق ده تربي كبو ده ومش مش مش كعرر هاي تابنا ادبلو غابي هدي او دت كمل لقينا هيا وين دولدا وترقش مقابر يوجيان دت قرقود وهي كعبن هيان مركنا ولي الى هذا فرشن بريان جوقنا لمبارن dad qaar kood waxa sheegay hayaan meelahi qabeyskii iyo meelahi suulooyinkii waa meelahi isla wada isticmaalay haya marka dhinacna inaan dhahna aan koor tagna oo cudurka aan la dagaalana dhinacna aan anaga aan dawlad ahaan la sameeyin waayo wixii looga baahnaay midaydana waxaan leeyahay baa looga gaabin lahayd tan kale waxa way umudi boqolkiiba 80 wadanka dadku waa sabool waxa la yiri shaqooyinkii dadka badanaa hadda shaqo wixii qaban lahaayeen ma qaban hayaan shaqooyinkii muwa socdaan dadki waa in gargaar laga gaarsiiyo waxaan aragnay isku day in maxalla dadka raashin baa loo qaybinaa leeyahay raashin qaybintiisana waa dogtay wax shay aad u dhib badan waaye ko wuxuu ka hortagayaa mise contrary ku yahay dadki inay isu maadin waxba la qaybinaa dadka ay isu keenaysaa cudurku waa sii faafi haya opportunity ga masna fiscalka aan haysin wadan ahaan on isticmaalayaa in waxa way ko dadki in si fiican loo dawaan galiyo waad ogtahay census-ki aad baa loo sheegay loo wacyi gelinti huduma number-ka aad baa baant dadku wax ugu tiri lahayd maxay yeleey hal mar hadda la firiyo qof dadka saboolka oo waxba haysin dadka kale baa la kala ogaan lahayd maanta waddankan xagga horumarka technology-ga aad buu horumaray dadka in meel isku keeno oo saf galan loo raashin loo qaybiyo meesha lagu baaba ma ahayn dadka lacag baa loo tuuri karaa oo mobile baa leeyihiin ay la adeegsanayo marka steps kan sameynayna oo dadka in lagu caawiyo looga taragalay inkastoo hadda la caawinayna ayagana waa in la fiiriyo say u yareeyaan si ay dadki isu dhex galin waqti kasta aad iyo aad arrinta la xiriirta isku koobida wasaaradda arrimaha gudaha iyo Fred Matiang'i oo madaxa xukuumadda hadda ah iyo Mutahi Kagwe labadooda in lagu daayo labada wasaaradood oo culayska u badan labada wasaaradood marmar laga yaabo inay wasaaradda dowladajinta oo Eugene Omal waa soo dhex gasho mararka qaarkood oo kale maamul goboleedyadii ama ismaamuladii dalkana la yiri countiyadii idinku waxba ma shaacin kartaan waxa sheegi kartaan male halkaas xarun baa wax laga sheegayaa sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxaabaas oo kale markaan fiirino in xanuunkii Mandheero kale lagu sheego ama Mombasa kale ta lagu sheego la yiraahdana Nairobi un halaga shaaciyo cid aan Nairobi ahayn ama xaruntaas dhexe ee dawladdu dhexe u qorsheysay aan ahayn ma sheegi karto walaasbihi kara culays bay ku keenaysaa maamuladii inay dhaqso gaarsiiyaan dadkoodii shacabka wacyigelinta la xiriirta xanuunka marka horta mid koowaad waxa ay meeshan wasaaradda badan baa soo gali kara wasaaradda biyaha ay soo gali kara maxay dadka waxaan leenahay biyaha u baahan yihiin meelo badan baa hadda maxalla hadda biilaan ay jirtaa dadka waxaan leenahay gacmaha dhaqda wasaaradda maaliyadda ayaa soo gali karta waana ku yara jiraan waxa dhaqaalaha ayaa loo baahan yahay wasaaradda environment-ka ayaa soo gali karta oo deegaanka ayaa soo gali kara maxay hadda waxa laga sheegay cabasho face mask la isticmaalay in meel kasta lagu tuuri haya in qashinkii si fiican aan meel loo geynayn marka mid aan sheegay multi agency intaaso wasaaradoodu waa inay isku imaadaan maxay yeelay arrintan arrin culus waay nin kastana as meel ka qabto waay
مدى information كمس شاع أنت ماركي هدي أي command agent هذا وحن وحلا لا يه ووحلا راد وح لغد غلط لغوي راد structure هدي information مس شاع أنت لسير يسي ونصو نظام كي هاد نظام كي هدان لدجنين on لسلي وذا again نين كاستميل on بكور ده هيا مرك وزارة information كامل وزارة وزارة هبضان يعني مش سوغرام واي تانك الاستراكشر واين لو سمي كونتي دي ايجا سي وحو شاعين هايان سي وحو معمولي هايان سي وحو قبن هايان تينا هدي وليبا ان نيروبي اناي واحد جسي او لسكو وذا اوجي هاي او ويست بوكوت كسو بالله الى ايو مانديرا هداي واحد عان بروتوكول يو نو واحلي راه داجرتا حقر مس لديقالك مسيوين قوة لها standard operating procedure أدي standard operating procedure وحاوية واحد دايد عن سابان إسلوه لجان غالينا سابان إسلوه سعولينا مارك مارك مدواي أو قيد سعود ماشي مجرى أو standard operating procedure مجرى أو communication protocols نظام اسكو حرة مجرى مارك دولة دي أيضاً ديار اهين أو أرنت قبرت أولهين أي وحي حنونك جكسو داحي مرك ولا فلنا صدح بري إلى هالستمان إنا إسكونفيشن هنك دا لكن نصيب دروي إلى هذا بل يطمن بري كبلن بس عنا يقول علاش كاستعجن هاي أو أرمي هي كوميونيكيشن كي إيو إس جارسينتي إيو شاعنتي سيد وحلا ولا قبلنا هاي إن قولي عن كعبش لا كعبش نصيب كعبنا يا نصيب دروي مد إذا حق الدولة أدبي وقابسي كاونتي إذا كونتي إذا هدي رصاص كفلن أنا الحين محيي لي كونتي شقق خلاص بدن أيام مش كسعودي وح حوله سعودي كونتي إن اللي وده استاجي أو كورونا بس لا لدي قال ما دعي كرتا مرك هدي أو فند لغة ترجلي أو دولة ده دوا نجنا هي هذا بدن اسمه فل باي وح كهشي IMF كل عقب باي سيسي ولا بنك باي عقب باي سيسي WHO عقب باي سيسي أرنتان س أو ففنان أو ترانسبرنت إن لغة والله هذا أولي هذا كونت فلان هدي أنت سوق أي كسو بحن أو فريشور لسمي مدواي هرتواز ديارين أو عندك أنت سن سوق جارين ما هي اللي قبل بدن بدأ الحمد لله هذا سوق جارين كويه حق إسديارين تو حيك قبل الهين وين لوسه هدي عذر كاس ده هو ريسبونس للدقالم وياه هدي أديك أز جوكت ليفل كلا الدقالم ك محاد وباهن تولو بسين كرا بوبليشن هم بلا فيرين كرا أنت قفوي أرنت كل عدي بلا فيرين كرا وحيات هاي استي وحكلاه وباهن تا يلا فيرين كرا مركز ثانة مدعى كرت هدي بلان في عن أول الدجيا قرال أو لسلو وده أبي هاي أن كل جن هالمال كولا أخرنا هدي جرين إلى هدى سعودية دعها أي دعاء وكا وياي مدة لحررت كرنتيلك وحابها أد كدت كل كرنتيلين أو عبانيان كوي حنون كاسو بحينا أو عبانيان وحاوي دولة ضد حنون كي قوي يددن قبين بين هالمال وده كيو وضد laga soo qabtay bandowga iyo ku xad gudbay oo kale ta la soo qabtay ba dadkii karantiilka ku jiray ee baaritaanada ku socdeen loo geynaya ee laga yaabo inay isku guri ku jirin laakiin sida aan wararka ku helay inay ugu yaraan masquulihi wada isticmaalayaan oo ay hal meel mararka qaar kood laga yaabo meel qof xanuunka qaba oo maray oo taabtay inuu qofkii kale tiimaado ee markaan qorshahaas oo kale ta fiirino ma la isdhihi kara dhibaato ka weyn in qofkii intii la qabtay la karantiilo ama dadkaasi karantiilmaan بابا كده عايز ماشي أو ترى دي دولة دلوقتي دو فافين تي قيبة كقاعدة نايسة. سو ماله ده حيث ترى ده جيل دول حديث وحر لغة ما قبت. ومهما في عنوان. واحد ده كقبنا هاي بوليس وعي. ده بوليس نعلم أملاها غبرد أملاها رنتن هبدا. عفمات جوا. هذه سفي عام حن لو إيش يجينا يجينا بده ده كقف وعم قبنا هاي ماله ما يكتور هاي. مرك arinta haddana sidii aan sheegay si fiican loogu bafkirin meeqa karantiin senta ayaan u baahanahay waa in wax leedahay mapping lagu sameeyo oo qofka saas ogaado tirakoob meelaha tirakoob ha dadkii dibadda ka imaaday rag iyo dumar kala hadana la kala bixiyo dadkii dibadda ka imaaday oo maalmihii hore imaaday meeshan ba la geynayaa markaas meesha tagtid ko waa lagu diwaan gelinayaa telefoonkaadi iyo information kaado idaala waa la qorayaa ملا دكتا يا لوسينا انت بريد جوكت يا لوسينا هدي لكم بارب تشيدا دخساي كوسو نقول انت نو بريد جوك كرتا حتى دتك ماشي جوه وحيو باهين هين انفورميشن بايونا وعي جرين بايو باهين تن لا بعد دتك حد لا سو قبره هبنكي او كارانتين لو توراي ما خن باي او كانتي ارنتان كارانتين ما هي لي وهي نقطي ارن نيجاتيف هانه
oo hadaan li qabtaani karantiin baa lagu tuura mesela qofkii habeenkii la arkay baabuur wadata qof xanuunsan haya qofkii istaal u socoya qof allee qofkii habeenkii la saad karantiin marka waxay noqotay karantiinka ul bay noqotay kisto magac xuma ayay karantiinka naftiisa ay u keenaysaa oo dadkii waa ka cabsanaayeen marka karantiinka daylaada marka horta arintan karantiinka arin weyn waaye in aad looga hadlo waaye wasaaradana ilaa hadda inay banaan u soo baxdo arrintii aad uga mahadli haysa lama tafatiri haya oo wax beeshka jiray lagama hadli haya tiiba hadda sababtii aan malaynayo inay dad qaarkood hataa derbiyada ay ka boodaan oo meesha ka cararaan of course taas nafteeda arrin oo la aqbali kala maahay justification maahay kenyaanka waa inay dowladda u hoggaansamaan waa inay dowladda uga nagulaadaan waa in wax loo sheegay ay qaataan weliba khaas ahaan dadka soomaalida ee aniga waxaan ka hadli doonaa taas inay maxalada dowladda u dhagan nagulaadaan oo systemka ay ogolaadaan taas waa mid tan kale waxaa waaye qofkii la qabtay habeenkii oo iska socday oo mase meel ku soo daahay mase arrin kale ay qabsatay waxaa ila fiicnaan lahayd in maxaa la yidhahdaa koo horta interrogation lagu sameeyo xaggii baaritaankiina aad baan ugu gaabanay weliba ilaa hadda waxaan ka hadlayaynaa 400-500 maalintii baan ka hadlihaynaa ilaa iyo hadda wax la baaray waa ilaa 11,000 aan umalayna 11,000 oo 47 milyan oo qof eh marka sambol ahaan la yiraahdo aad bay weli yar tahay marka waxayna tusaysaa dadka la baaray maadaama ay yar yihiin wixii hadda la sheeginaya yar yihiin in haddii maanta 47 milyan la baara lahaa arrinta ay kasii weynaan karta ilaaha naga qabtee marka xagga karantiinka waa arrin oo aada looga gaabay waa arrin confusion weyn keentay waa arrin in wax loo qabta loo baahan yahay wayahay isla midda oo karantiilka waxyaabaha dadku ay ka cabanayaan waxaa ka mida in qofkii la qabanayo markii la qabtana dowladdu inkastoo ay cadaadis iyo culays bandoogin la hoggaansamo ay dadka shacabka uga dhigaysa iyadu in qofkii laga yaabo inuu 100 shilin ama 200 shilin ama 300 shilin uu maalinkii helahayey oo quutulyoomkiisa qof soo dhacsada uu ahaa isaga oo socdaal ku jira habeenkii oo ama danaha soo saarto si kastaba hatee baa intii la qabtay waa karantiin la geeyey hotel lacag badan baa la geeyey waxaa la yidhi maalinka intaasoo lacaga kugu baxday adigaana iska bixinaya taasoo lama dhihi karo waa culays coronavirus ba ugu weyn shacabka ma hadda shacabku waa inay hoggaansamaan sida kale waxaa looga barandhigi karaa aan arrinta ida loo avoid garayn karaa waxaa waaye in amarka la qaato wax maanta daruuri ee qofka habeenka soo bixinaya oon xanuun ahayn ma jirtaan umalayna marka kenyaanka biyo inay kusoo gaareen baa layska moosaaya la yiraha waqtiga kaafiga waa la ogyahay dowladda arrintan culays weyn ka haysaa sida kalexo looga baaraandigi kara arrinta ayda waxaa waaye in loo dowladda hogaamin sharci loo hogaansamo waqtiyada kaafiga guryaasha la joogo taaga darteed waaye maxaa yeelay aniga maanta masaayidii aan soo xirnay wax masaayid ka weyn oo salaad loo aadi waayo ma jirtaan umalayna marka waa nasiib dara qof inuu iska socdo oo habeenka la qabta oo meel aan manasab ahayn lagu tuuro arrintana arrin asaga gacmihiisa ay kula imaaday ay tahay adoo og waqtiyadii karantiinka looga tiragalay maskaafiga looga tiragalay kisto waa khayru mas-uulnimo xagga kenyaanka xaggiis waxaa jirta arrinta la xiriirta madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba jeer labadii hadda todobaad lasoo dhaafay mid luuqadda kukuyada ku hadlay oo idaacadaha afka kukuyada ku hadla dhan buu la hadlay todobaadkan hadda wuxuu la hadlay luuqadda waddanka oo sawaaxiligu ku hadlay oo idaacadaha iyo warbaahinta ku hadashoo dhan oo iyadana wacyigelintu ama waxyaabo kala duwan madaxweynuhu marka aan fiirino ilaa iyo hadda wuxuu sheegay lacago dad la gaarsiinayo dan yara oo markii horeeto in guryaha ama waxaan loo yaqaano yumba kumida oo kaleeto odayga mas-uulka ka oo kaleeto loo mari doono siyaabo kala duwan aada waxaa la isu weydiinayaa lacagahaas madaxweynuhu u sheegay ee dadka dan yartaa loogu talagalay shaqana waddanki aysan ka soconin dadkii ay guryaha inta badan iska joogaan qaab noocee ah baa loo gaarsiin karaa mase dhici kartaa in ay timaado qof dan yara wixii loogu talagalay inuu meelo kala maro horta mid waa mid dhab arrin dhab waay waddankan dhaqaalihiisa mid maanta arrinta ayda xijin kara maahin laakiin dadkii danyartaa in wax loo tuuro waa ay ku jirtaa
waxaan ku arkaa meediyaha iyo iyo markaan joornaalo akhrinayna in waxa la hadaa xogo tallaabo la sameynayo oo dadka raashina la siinaya hata Mombasa iyo meelo badan ay ka socoto arrinta raashinka arrin soconayso maaha maxay yeelay kow raashinkii gaditaankiisii dhoofintiisii xareyntiisii qaybintiisii khatarka dadka isku yeenay kibera waa dad baa ku dhintay laba qof baa ku dhimatay marka raashin la qaybinayo marka logistics ki iyo howlgalki kale oo loo oo raashin qaybintiisa waa arrin adag waay hata lacagaha ayaga looga taragalay oo store ki la dhigi lahaa mise baabuurka lagu qaadi lahaa mise waqtigi raashin waxaan si kale loo soo loo bedeli karaa marka sida aan u sheegay hadii arrintii huduma iyo arrintii census ka safican ay nooga hagaagi lahayn maanta qodobka saboolka aad baa loo ogaan lahayn adoo meel fadhi computer ka ayaa ogaan lahayn intaanu qof ayaa ku nool intaana masaakiin marka dawladdu waxaan kula talinaynaa sida kaliya oo maanta bannaan waxa waa in aan la isticmaalin raashin aan la bixin oo wax la yiraahdo cash transfer la sameeyo Kenyaanka mobile haystaan mobile qoys kasta waa haystaa waa la qiyaas karaa qoyska maanta waxa ku filan wax la yiraahdo minimum expenditure basket ayaa jirta oo WFP iyo heerada caalamiga kulli ay ogyihiin oo qofka Nairobi ku nool intanba maalinta ku filan la dhihi karo madhay karnaa dawladda way u leedahay awood inay wax sameeyso laakiin in dhaqdhaqaaq asaga la bilaabo oo dadkii saboolka ay wax la gaarsii aad bay muhiim u tahay waana raqiis you know waa hal mar ma البرقس انداسو مليم با انتا لو توري كرا ارما حد ميل كلال ايا لمرنان وا لغا بارنديي كرا ما هي راشين هدا ليرا وا لغدا وا دوكتاي chief ba lo dibiol da wa la qaybina odiyal ba liraad wa ay qaybinaayeen qofki naftiisa asag wax buu u baahan yahay unguri ba haya marka sida ka seefican oo waliba system accountable oo ninkasto kenyan as ogaan kara intaano qof aya intaano lacag loo tuuri maalinta ayda wa xagga mobile transfer in la isticmaalo way hadda kor waan sameeyay wadamo badan waa laga sameeyay waana la sameyn karaa dawladduna way sameyn kartaa marka dadkan oo dawladda ku jira inay maskaxdooda furfuraan oo arrimahan sidii loo kala fududeyn lahaa ay ka fikiraan ayaan kulo talinaynaa.